بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ميرو الجوكتان تاني ووربعين تا اسم سي دولة مدحوينة صوماليا أو ويرارتي دكس القرآن عرورنا كلها وعضي مقالة مقدشو والله ياب كمان تتاقن دولة دي صوماليا وهو قامينة مدحوينة حسن شيخ محمود وهو قال كعداوان إيسان ووربعين تا اسم سي استوديا دا شانات داود يال وركان وحاوغوين أرين معجيسة ونحدينة أيها كرنا عضي مقالة مقدشة مانتي دولة دي اوهو قامين أي مدحوينيهن الصومالية مداني حسن شيخ محمود أيها عيدة مضي وحي ويرركو قادين دوكس القرآن دوكس قاس القرآن كاه عرور قرآن كريم كاردقان إيسا أيها داوحين رصاص أي كفرين أي كو أسقيين وحان الله ويرري دوكس قاسي كدب مركي عيدا مضى مدحوينها صوماليا اي ويديستين لاجو اما العق باطة العقتي باطة مركي اي وايين معالن كي يدوكسيغ رصاص ايا لغو اسقيي مقالة مقدشو ايا عشورات فربادن لغو فريدتك شعبك اه يقنع ستادا يدو هران بقول كي ببقول عشور تدكد laga dhigay iyo airport-ka hadana saas ay tahay guriyihi ashuur saayida laga qaado kuwa la dhisaayo iyo kuwa December laba daraale hadana baada askariga qoriga wata ee madaxweynaha Soomaaliya askartiisa ah ay u dheertay waxba aan laga qabaneynin haday wax dhacaan ay wax dilaan aan laga hadli karin shacabku meediyaha aanay ka sheegan karin dibaatadooda iyo dibta loo geystay hadaba arintan mucjiso weyn ayay ku noqotay shacabka magaalada Muqdisho waana wax la yaabo dawladdi madaxweynaha Soomaaliya oo la yiri waa madaxweyne islaami ah sida wasiirka diinta uu sheegay Muqtar Robo uu yiri madaxweyne Xasan waa nin islaami ah oo amirul mu'miniin ah in dawladdiisi maanta dugsul quraan quraanka kariimka ah yaani ardaydi leejo ay weydiisanayso dawladdu hadii leejadi la waayayna رصاص معني لا دعاي ارددااس داوعه دولدو ما دوينيسو عاوينا ما سينيسو بل waxa weeye saas iyago dhaawaca lacag laga raba horta magaalada muqdisho balaayadaas ku soo korodhay balaayada kale muqdisho ku soo korodhayna waxa weeye in xildhibaan u dhashay digli iyo mirifle oo waliba lafta gareen ay isku boos yihiin oo la yiraahdo maxamed keerow federaalka soomaaliyeed ka tirsan gurigoodi miina loogu xiray gurigiisi in caruurta iyo haaska iyo hooyooyinka macnihi la iska leenayo siyaasadii Soomaaliya meel xun bay gashay arxan laawnimaa jirta waxa weey laba baa ku dhimatay maanta macnihi sidaan ognahay gurigaasi kullay qasaaraha intu intaas ka badan yaan u maleeyaa bartilmaameedkana waxa weey de adigu ma arkaysay macnihi lafta gareen baa isku wax tihiin ama waxa weeye digli mirifla u dhalatay ayaa gurigi iyagoo jifjifa miina loogu xiray cadawtooyada intaas la eeg bal ka waran adigoo jifa iyo caruurtaada hadii miina guriga la idin ku xiro islaanima miya soomaalnimo miya bini aadanimo miya horta ma arkayse macnihii dhacdooyinkaas iyo kuwa ka xun ayaa ka jira magaalada Muqdisho laakiin dawladdi madaxweynaha Soomaaliya uu hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlayso kama dhawaaqayso maba la sheegi karaba dhibaatadaas ay jirtaa dii la yiraado horta shacabka Soomaaliyeed dhibkaas ah haysta Soomaaliland dad faran badan oo siyaasiin ayaa dhawaaqay iyagana waxay radiyeen firdhiye madaxweynaha qaatuma state sida wasiirka ee xildhibaan maareeya wasiirka hore ee maali ee warfaafinta oo ka soo jeeda habar jaclo oo u weeraray oo kale iyo Saalax ay ugu tilmaameen in ninkan la soo dhaweeyo oo loo soo dhaweeyo markaysa heerka intaan la eeg firdiye waa qalad ninkan waxay ahayd in ma arkayse macnihii gudoomiyad degmo waaye in kor loo qaado maba ahayn niman siyaasiin oo kasoo jeeda Soomaaliland ba iyaguna hadlay waxay dhayn firdiye sooma dhaweynin irri Soomaali sooma dhameynin hawiye sooma dhaweynin isaaq dir sooma dhaweynin waxa soo dhaweeyay kuwa daarado isu camiray sidaasa kasoo yeedhay Hargeysa reer Burco iyaguna waxay yiraahdeen annaga iyo Falastiin waan isleenahay falastiinta iyo reer burco way isu egyihiin
يعني وان تاجرني دين هلك خير سومالي انقار كودنا يهود تاجرين أو تاجر أوف ديين ساعدها وقدم بيجي ميديا سيدا لقى أركعي مجال هذا بيدبو محمد آدم فركيتي بروفيسر كأول شيء مايلان إسلام أركانا قليها معارض ككل جري أو دوس مرعب تلاذة دقلي مرفلك الرادي وسير كورة مالية الدولة الفدرال كصومالية دها إسقنا بوسس وكلية هي مجال هذا بيدبو إلا يشم بقول أو بوس جارية أو هلك اللي يقان حنانو لبو أما حنانو تو مجال هذا بيدبو كلها kala bar ayuu xaraashay dhulkaasi ee campaign-kan la dagaalanka state-ka Maryland ee lafta gareen intuu ku jiray wuxuuna u iibiyay dhulkaasi in uu ku fangareeyo la dagaalanka ee maamulka Maryland ee uu hoggaaminayo madaxweynaha lafta gareen ee markayse si uu ugu furfuro markayse qabiil qabiil dadka digir ee mirifla aha si ay u dagaalamaan 8 iyo 9 9 iyo 7 digir iyo mirifle waxay dhijireen ba kulli farkeeti xanaano tuulkii uu kulaha kala bar uu iibiyay lacagtiina uu isticmaalay hadda ever buu fadhiya inta hadhay ma iibin doona ma iska gadi doona anigu ma garanayo walaalyaal markayse macnihi farkeeti hadaan meeshaasi aan kaga gudubno madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waxa uu la kulmay ciidamadii Eritrea isha loo saaray sida sawirada aad aragteen laakiin afwarqi waan in reer magaal ah tusmada iyo ogolaanshiyaha labay kala tahay ilaa hadda madaxweynaha looma ogolaan ciidanka in uu soo qaado looma ogolaanin laakiin waa la tusay ciidamadii quruxda badnaa kuwii badda leh kuwii dhulka leh kuwii cirka leh tobar qaali ah qaatay isuu saaray madaxweynaha isagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay ayaa loo wada jeeday sidaad aragtaan xataa waan idin tusi karnaa sawirka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Barbieri miyay u waayeen nimanka habar gidirta ah labada bilood ka badan macnihii gacanta ku hayay ma garanayo waad aragteen madaxweynihii sidaan u noqday sidii Saadam Xuseen oo kale isagoo ah ayuu ka soo muuqday tribuunka ama meesha qodobada uu uga jeedinayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee isku dhafka ah ee ku maqan dalka Eritrea haatan dawladda Eritrea ay gacanta ku hayso tababarka markaysay ay siinayso ama ay siisayba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku gorgortamaya ilaa 3000 askari sidaan hore u sheegney oo ciidamada admis bedela in la soo siiyo laakiin siyaasa furq isagana wuxuu taagan yahay kuwii hore aan ku siinay xageed marisay madaxweyne aaway 3000 oo ku dhawaad aan ku siinay muddo sanad ah xagee joogan xagee ku dambeeyaan su'aalahaasi madaxweynaha Soomaaliya way dul wareeganayaan lacag yar ayuu meesha la tagay laakiin waxa lagu yiri dhaqaalaha ku baxay iyo waqtiga ku baxay qarashka la galiyay ciidamadan waxaad hadda wadid ma ahan dhaqaale ka badan ayaa laga doonayaa waa suuragal Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha laga dalbay inuu siiyo markuu dhaqaalahaasi dhiibo kadib in ma arkaysay ciidamadaasi la soo siiyo waa laga yaabaa in loo diidana waa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Cali Yara Cali oo isagana ka tirsan nabad iyo nolol isla markaasna u dhashay reer waliye dheer Cayir Habar Gidir ah reer iyow dheer reer iyow dheer reer waliye dheer maahan maad salaad ba reer waliye dheer ah qoraal buu soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya sawirkiisana waa uu ku soo qaatay wuxuu yiri greediga idin muuqda waa Xasan wuxuu leeyahay wuxuuna u khudbadeynayaa ciidankii uu sheegay in la iibsaday oo dagaalka Ethiopia iyo Eritrea ay ku dhamaadeen ee dib u soo noolaaday way dhinteen way soo noolaadeen waa weedhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waariko caqabada ugu weyn oo ay maanta wajahayaan kooxda Ayax Jadiid buu yiri ilaan damul jadiid waxay u bixiyeen iyaguna Ayax Jadiid waa camalkii ay horumarsadeen shantii sano ee la soo dhaafay shantii sano ee la soo dhaafay buu leeyahay Cali Yare camalkii ay horumarsadeen ayaa maanta haysta damul jadiid marka walaalayaal yacni madaxweynaha Soomaaliya xaalad adag ba haysata sheekadiisana waxa weeye hadha hadha weeye magaalada Muqdisho dawladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga maari la'yahay in masaakiinta ay cashuurato xabad ay ku dhufato warka jooga maanta u dambeysay dugsi quraan ayay markaysa rasaas ku shanaqeen
leejel la weydiistay isbaara la weydiistay maxaa haray marka dugsiyadii quraanka hadii leejel la weydiisanayo dawladda xasan sheekh maxamuud ay leedahay dugsiga quraanka beesahana siyo hadii kale waa dil caruurtii la leeynaayo maalintii saddexaadna dagaalka waxa uu galay Israa'iil iyo Falastiin waxba iyadoo aan la isku reebanaynin diyaarada la soo daadinayo duqeymuhu Gaza ay ka socdaan waxa weey dhimashada Israa'iil kun ay xagga u dhaaftay dhimashada Falastiin ay 500 xagga u dhaaftay shacabka la bamgareynayo waxba aan la isu aabayeelaynin hanjabaadaha adduunka wadamada waaweyn ay kala taageerayaan Israa'iil iyo markaysa Falastiin sheekada marka dhaadhac bay maraysaa dawladda Soomaaliyana ilaa hadda war kama soo saarin ajandaha macnaheedu hadafkeeda ku saabsan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin dhanka ay la jirto ma aysan sheegin inkastoo shacabku ay kala sheegeen meesha ay la kala safan yihiin Soomaalida qaarna Israa'iil ay la jiraan qaarna Falastiin ay la jiraan bal wixii ku soo kordhaa waanu arki doonaa dardaarankeena waxa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa